markii hore ee degmada fiqi fuliyo cabdi laangare oo ka hadlayay munaasabad uu xilka ku wareejinayay maamulka cusub ee loo soo magacaabay degmada fiqi fuliye ayaa ka hadlay xaaladda nabadgelyada gobolka sanaag isagoo dhaliilay isbarkana u soo jeediyey taliyaha militariga degmada fiqi fuliye oo uu ku eedeeyey isku soo baxyo lagu taageerayo maamulka puntland oo dhowaan ka dhacay degmadaasi nabadgelyada gobolka sanaag horta balaayadan iyo shaqooyinkan haysta ilaahay horta hanaga badbaadiyo ceel fuyna haddaan reer ceer gaabo u guntan nabadgelyadeeda nin hageysa ka yimiya nin kaloo siyaasi horta waxba kama qaban karo waxaanu leenahay haddaynu reer ceer gaabo nahay aanu inagu nabadgelyada gobolka sanaag aynu ka shaqeyno innagaa ku filan innagaana dhammayn karnaa haduu wasiirka arrimaha gudaha inaga diiday innagu aynu guntanno ciddaya inaan ugu joojin tagtukaradeeda waxaan leenahay balaayo uma baahnin waxbadna looma baahna hadday tahay xagga puntland uma baahna hadday tahay xagga somaliland loogama baahna marka waxaan leenahay ilaahu balaayada nagahay elfeyn waxaan ku taageersanahay boqor cismaan oo maxamuud qodobkii uu kaga hadlay uu yar waranagaan annaga heshiinayna waranagaan reer ceer gaabo annaga heshiisiinayna dadka walaalaha ee mar walbana naleeyahay hadhex gelina wabillahi towfiiq dee waxaan umalaynayaa dee waawsha mudaharaadada ka socda fuqu fuliye daan waa xidhnaayo horta maayirkii waranaadi lahaa ee waxaa ka dambeeyay taliyaha ciidanka militariga degmada fuqu fuliye eegas maayir cabdilaangare oo wax laga weydiiyey inay bedelkiisu ka dambaysay isu soo baxyadii ka dhacay degmada fiqi fuliye ayaa ku jawaabay arrinkaa ma ahayn aniga waxa laygu bedelay dhaamka iyo gaari waa kuwa yaraan waa la qaadanay wasiirka arrimaha gudaha ayaanu isku yara dhacnay intaasun bay waxaa ugu dambeyntii ka hadlay xaaladda degmada fiqi fuliye waxaana uu yidhi haddaba intaan xilka hayay degmada fiqi fuliye waxyaalo badan oo aan wax ka qabanay baa jira hadday dhaamka degmada fiqi fuliye tahay oo weli qabiyaa hadday tahay saldhiggii degmada waa qabiyo hadday tahay xaruntii degmadu waa qabiyo hadduu yahay MCHku waa qabiyo intaba horta waa caqabadkaanu samaynay hadee riigu waa MCHka riigiina waa loo dhan yahay waana ku wareejinayaa wauna joogaa agaasimihii wakaaladda biyaha isaguna uu joogaa taliyihii bilayska bilayskii waana naga qaaday maayirka cusub waxaan leenahay in bilayskii dee la soo celiyo waanu helo bara saabkiina uu nala joogaa waxaan doonaynaa degmadii horumar ma dhaqaaqi karto siciid muuse faarax telefishinka caalamiga badda cas 24 ceerin gaabo